بيش عالم كايا سومالي لان كعود تطينا نيقول في قادين قروي يوم مقالد الله سعانو وحنا يوصو بندكتاي قرشي لغو سوا افجارا يودير الوغي ياشاه مدوين كيو قدن بيسي قلالا ساها هالكاسي كودي حنان كان يصو دكتاي الدنيا دن بدودي ايا وحا وكاكوبنا لبق وضوب حسي الشي مدحوين موسى بيحي عبدي ايا قنف كاكو دفتاي هذا ما حيقول كوجان كرنا سببها وكديري يجوابها أي كلاكول من بيش عالم كسومالي. محل جوحني بيجرات شام عجرات عليه وكحرن مجالد عدي سببها حرم تودن كيتوبية. وربحنتي إننا أي ندبول كجروجينا حقه وجود بيج وقاد حصل. سيدا إلى ورديه هوسي وربعين تحقق على حقيقيين مدحوينها جمهورية السومالي لان مصبيه عبدي يبيش عالم. فريمو اي كفلاقين ايان حيصة دسيد درسان ايسا اي مقالة الله اسعان ودي حارون تقبل كسول كالوس نايت سيديد دي بلو دي وقودن بيسي عيدان كسومالي لانو هال كاسي كسوا بحي وقت كان حادر كانا كسوغان مقالة او كاسي او يسو ديارن ايو بلف حوغان او لقلو وريق ايو قودن هام باسو دي ماها سومالي لان باش عالم كا ايان مدحوين موسى بيه عبدي وحا اي اسوا بندق تاي لبا قضب او لغو سوا افجاري كارو حيصة دهال كنيكتاي waxana koow ka ahaa in ciidanku halkiisa joogo oo aanay Soomaaliland qaadin wax guluf ah oo ka dhan ah weynta magaalada Laascaano taasi beddelkeedana ay xayiraado ku soo rogi doonaan sida oo kalena si gaar ah u bartilmaameedsan doonaan dirilogayaasha 8 bilood ee ugu dambeeyay halkaas ku sugnaa waxana ugu horeeya garaad jaamac garaad Cali oo si weyn ugu calaamadsan waqtigan haadirka ah qaska iyo qalalaasaha halkaas ka dhacay qodobka labaad ee ay beesha caalamku u soo bandhigtay Soomaaliland ayaa ahaa in laga cuno qabatay doono dhamaan bahaayadaha iyo sida oo kale adeegyada aasaasiga maadaama oo ay huwan qabuleysatay waqtigan haadirka ah halkaas ku sugan tahay dadkii shacabka ahaana uu ka barakacay intaasii kadib ila wareediyadu waxa ay sheegayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu arintaasi ganafka ku dhuftay sheegayna soodinta Soomaaliland inaanu marnaba yooyo tan kale gelin cid kale hase yeeshee oo ciidan awood badan haysto kaasi oo gaari kara ilaa iyo magaalada Garoowe waqtiga haadirka ana isu diyaarinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa aamuskiisu waxa uu u muuqdaa inuu isu bedeli doono guulo xoogan oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu gaari doono toddobaadada fooda inuu soo hayo dhinaca kale ah ulatumihi colaadda magaalada Laascaano oo ka aloosnayd 8 bilood ee ugu dambeeyay garaad jaamac garaad Cali ayaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia iyadoo uu halkaas ku xannibnaa 3 cashe ugu dambeeyay markii horena uu safar ku tagay ayaa ila wareediyadu waxa intaas ku daray in waan iyo dadaal badan ay bixiyeen wasiirro ka tirsan dawladda Soomaaliya hase yeeshee ay ku guuleysan waayeen inay ka fasaxaan dawladda federaalka ah ee Itoobiya oo aan la ogaan karin sababta rasmiga ah ee ay ku haysato garaadka hase yeeshee ila wareediyo kale ayaa sheegaya xannibaadii beesha caalamku inay durtaba ku bilaabatay Mustar Jama taasi oo baasaboorkiina laga xireeyay waqtigan haadirka ana uu ku xiran yahay airportka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya tani waxa ka horeysay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo uu halhaleel kaga soo baxsaday iyadoo halkaasina lagu xannibay bilihii aynu soo dhaafnay garaadka ayaa ah nin si gaar ah u calaamadsan oo waqtigan haadirka ah caalamku isha ku hayo dhaqdhaqaaqiisa iyo safaradiisuna aanay dhinacna u dhaafi karin magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soo beesha caalamka ayaa si rasmi ah waqtigan haadirka ah u fahantay halista nabadgelyo ee ka soo socota magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soo waxana ay Soomaaliland ku garab taagan tahay sidii loo soo afjari lahaa huwanta halkaas ku sugan ee ka abuurtay qalalaasaha 8 bilood ee ugu dambeeyay wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo